hooyaday baan u tagay markaa la naxariistay waxaan ku yiri hooyo aniga iskuul baan aadi karaa rabaa sax waa ila yaabtu xayiraahda iskuul waa lagu gaalo wax ka doonaysa sax inaan lawyer noqdo baan rabi koo inaan wariye ama suxufi noqdo sidii la amal waan rabay waa gartay labadaba xaq diiniyada uu gaabsaday haye gaabsas kan kolleey hadii maanta li weydin lahay wax baan fahmay assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh daawad yali iyo dhegaystayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka sirta horumarka barnaamijkan ayaa waxaan ku wareysanaa shakhsiyaadka magaca ku leh bulshada Soomaalida tariiqooda marka laga sheekeeyo cashar fara badan lagala bixi karo toddobaadkan waxa barnaamijka martiin ugu ah mudane Cabdixiis Faarax oo ah xildhibaankii hore ee bariga Mandheera sidoo kale wuxuu yahay mas'uul sare ama commissioner ka tirsan gudiga NCIC oo ah gudiga isdhexgalka iyo mideynta Kenyaanka toddobaadkan isaga ee barnaamijka martiin ugu ah ugu horeen iyo ogolaada inaan martideyda caawa barnaamijku ku soo dhabeeyo weeshima inoo soo dhabo أود وهي سليمان وما حسنتها شكرا جزيلا نادو مرتي قادي بروجرام كان أد بدو ما حسنتها أد إنه أنك عاجم حنا قينا إن أدمان تبرهم شكل مرتاد يجوا هتت وجوهرين تاريخ أنك حسوسية حلقة دلتي يو سنة كي يو مش تقول دلتي هذا تحسوس سكرتو وحين هو شيء نعم كل يبغى حنقول الشيء سب كاونتي جمندرا إيست كاونتي جمندرا كاونتي aan kullay baadiyan ku dhashay ma garan kara taariikhda saxda ah ee aan dhashay laakiin wixii aan iska oon ma maqalmay taariikhan aan ID-gaydu ay ugu qoran 1969 marka aan ninkaas baan ahay sax magaciisu waxa yiraahdaa Cabdul Aziz Ali Faarax sax family wayn oo extended family baan ka dhashay sax marka oreer baadiya family gaasna ninkii ugu horeeyay oo iskuul taganahay sax aan 1978 aan primary ga tagay sax so hadii aad weydiisid Cabdixiis qofku yahay waa ka waqtigaas nolosha ka waran sawir guud naga sii xiriidaas nolosha saday ahayd wallahi nolosha day waa nolosha baadiba ahayd anaka sidii saaki aad maamahad aad ugu bilaawday amal deyni walba qumniisa qorto ugu jiray nolosha ayna baadiyaha ay wana luqumaneed wana la fiicneyd bal waqba ahayd waqtigaas aan baadiyaha ku aan joogan yaraay marka xoolan lehenay lo aan lehenay geel baan lehenay ari baan lehenay waxaan iska haynaa marka sidaan u aragnay erigir inta aragtay orgigeeda u weyn waa iska fiicneyni waa iska barwaaqaysneyni laakiin kolleyba xagga waxbarashada haday diini tahay haday iskool tahay waa ka liidani tii xoolaan dab ordayni marka 1979 ayaan accidental iskool ku tagay waa gartay si oo accidental yaan iskool ku tagay haye marka waxay ahayd tuulo la yiraahdo Carabiya oo Mandheera East sub county ka tirsan ayaan soo degnay markaan soo degnay waxaan la jiiraan noqonay gabar walaashay ah oo igu weyn oo degan tuulada wiil ay dhashay oo iskuul dhiganaya ayaan jiiraan la soo noqonay marka curious baan noqday waxaan isweydiyay ninkan subax kasta shaati iyo surwaal ka xiran ee boorsada boogta wata muxuu sameeyaa sax isweydiyay naftayda waa gartay door bari baan fiiri waan fiiri maalintii dambe waan u yeeri waxaan ku dhahay waraaqta aadaa sax sax waa adiga kale ha hey school baan dhigtaa wadaa sax school maxaa yiraahdaa aan ku yiri wuu ii faahfaahiyay marka school wuxuu yahay waa gartay interest baan yeeshtay markii inaan school aan galay noloshaydi loodi aan daba orday iyo ninkan dhibyarada oo ku jira subax kasta oo school isku aadaya oo iska tirtirin yahay qabaystay saliid marsaday shaar iyo surwaal dhaqan xiran waan ka helay marka waxaan ku yiri marka anaga waan rabaa waa gartay school inaan aado abahay wuxuu ahaay laa naxariistay
askar uu ahaan jiray waqtigi cadaanka gumeysiga waa bartay marka wuxuu yiqaana si loo dhiga ama loo akhriyo suuxiliga sax shaqal laga qoray marka wuxuu aad jiray tuulooyinka kooreega jiray sax cudur baa jiray waqtigaas oo wadanka in laga dabar gooyo la rabiyo la yiraahdo smallpox ama something like that oo kaar ku sawirhiin qof furuq qaba sax ay macnaha ay wada jireen asaga iyo rag kale dadka waxa ay dadka ay dhawreegayaan waxay weydinayaan in cudurkan qof qabo ma aragteen marka odiga uu maqnaay cudurka busbus maan dhana laga Soomaali ha something like that and marka oo wajiga kaga soo baxayaan booga booga habara badan so hooyaday baan u tagay marka Allah uu naxariistay waxaan ku yiri hooyaan iskuul baan aadi kara raba sax wa ila yaabtu xiraada iskuul lagu galo wax ka dooraysa sax so I went back in yarkiin ku noqday waxaan ku dhahay meeshaad ii wadid wal mal ugu galo baye si wax ka jiraan sax waa jirinta ugu dhahay waa lagu islaama ugu dhahay meeshaan lagu islaama waa gartay marka wuxuu ii soo bixiyay buugiisi oo ayarigi oo islaamiks ku baranay quraanka lagu baraayo xadiista ku qorneed u dhahay waxaan aan baranaaday ma taqaantaa u dhagahan sax ma garanayaan ku yiri waa gartay okay salaatii loo tukado ma garanay u dhahay ma garanayaan ku yiri sax de salaada si loo xirtiyo si loo tukudiyo si atahayd loo akhriyo ma garanaysaa ugu dhahay ma waa baranay oo iskuulka lagu baro u dhahay sax maamada aan ku noqday aan ku dhahay meesha lagu islaamay meesha lagu magalo waaye meeshii gay sax way u noqon waysa maamadi sheekh ayada ilmaad riyin oo aftigay ah oo magaalada dukaan ku lahayd ay igeysi sax oo markii dambana noqon doono soddo geyda haaskayda horey aabahaad ah sax sheekh ibay igeysay waxay ku dhahday aba sheekh gabar wiilkan waa laga noogeyn saa iskuul buu socdaa sax anaga iskuul meel lagu gaalo ah aan u ognahay sax talakeen doqoyna ma joogo sax sheekh straight warka ma la labeynin wuxuu weydiiyey hooyaday Allahu naxariisto wuxuu weydiiyey wiilka dugsi ma dhigtaa maya iskuul ma u diidi dugsiga kuma jiro gaalnimada ba ku hayo u dhahay sax marka maxaan sameeyay tir shabu sheekh kaabiil iskuul geeyay u dhahay iskuul geey sax iskuul sidan ku tagay markaan waa kartay tuuladaas Arabiya primary school yiraahda ama iskuulka yiraahda Arabiya primary oo tuuladaas ka tirsan ayaan ka bilaabay ilaa class 5 waan ka badashay Mandera and town baan aaday hadana iskuul yiraahda Bulambia primary school baan tagay and class 6 baan ka bilaabay ilaa aan ka dhameeyay class 8 1985 ki baan bognay group ka in class kaas waxaan noqday ardaygii class-ka ugu horeeyay Bulambia primary school and ardaygii labaad ee county Mandera county and hal nin baayaga horeeyay oo school kala ka imaaday 1 point ee horeeyay marka in admission baan ka helay school yiraahda Moy High School Kabarak school ka ku yaal guriga madaxweynaha hore Moy aan ka helay aan afarti sano meesha san ka bogi then Kenyatta University baan aaday aan degreegayda koowaad ka sameeyay then waxaan isku loo dhahaynay aan rag badan oo ka mid ahayn ninka la yiraahdo yaame tanne aan isku mashbuu qarast ninka la yiraahdo mashbuu aadan keenan isku tiima ahayn dadkaas marka aan 1985 ki baan graduate gray Kenyatta University then 205 key again waxaan sameeyay waxa la yiraahdo executive master of business administration EMBA waxaan ka sameeyay Moi University and so and waxaan isku class ahaynay EMBA ga sa Hashimi wa and Dr. Abdullahi Kabureta waxaan isku class ahaynay la graduate gareeyay EMBA ga aan tacliin ahaan taariikhdaydi waa taa course ugu horeeyo aad jaamacad ka sameysay bachelor of education aan ka sameeyay aan degree labaadna waxa waa EMBA soo tacliin ahaan taariikhdaydi waa taas hagaag shaqo ahaan hal mar shaqada ay waan u iman doonaa taariikhahan aad noo soo koobtaan hogo waxaan rabaa in meelo qaar su'aalaha ka weydiiyo si aad noo sharaxdo ugu horeeyin horta xoolo maxaa soo raacday
حوله جيل ورعي لون ورعي أرين ورعي وهكرتي نعم هسا لو خذت تروح مكا حسوسته ما حسوسته وهكرتي دي مسك حديد وحفر بضبة كشوف شو مكب عادي وأنا يرى مركز موكته وهكرتي يرى كوري يرى بنهاية صح مرك لكن إن وحبي في دلي مسك حديد كجورته وحياله دي عجري إيوه سدي وراها حولها ولو تجي جري ونقعون جري وليبيح جيل دلائي يو نافك نقدر أنت ليبيح دلي يو هذا تاريخي أن وجود يو إن كوريبان هاي إنه جيل جرو مالين قرعي وله ودعي ماشي اللي اللي هو قرعي وان وس وان حسوسته لكن ما هي دي جيل رنجيس اللي هو هسه يوحي هذا وياك على فقدان وهكرتي جيل أدلجر تقول لي بح أصعد على منجرة وحوكاف هذاي مالين تيجوا فول حماد هل بالله لسي عاني أنا عبا هالشي اللي بيها قصدي هالشي عانا لجلس هي مركا هالشي ديوار دمتي اللي بيها دون توقفتي من كروسكو كفولي من دون توقفتي هالشي مركا وان كفو جني لكن habeenki way dhamaatay markii guriga lagu soo noqday dadba kula jiray kariga ma hayn weyn bay ila jiray haa waa kartay ma ila jiray ma xasmeeyay markaa day aniga waan de ulo turki iyo qaylidan qaylidankan geeska galay sax laakiin dadka weyn baa shaqada hayo fujiro oo ka fujiyay waa kartay naam hagaag dhanka wax barashada dad ku jirtay primary iyo secondary ma doonay aad jicladooda aad ugu dadaa shay miya jira نعم ها لغات كمان كوفي عنا إنجليزي كسواهيلي جوا جالان جيري زايد صح وهكرتي وحلاوة أدرتي وحبرشل مركات بكتينا نقطة أما أتمي سو مجرين لا بس شيء بان ربينا نقطة لا بدي شيء حق ديريان بقى وطبي هي إن اللوير نقطة بان ربي كو إن إن وريه ما سوحفي النقطة سيدي العمل وان ربي وهكرتي لو هذا بحق ديري هذا وقابصدي هي قابصد كان كل اللي هدي مانت اللي ويدين لها وحبان فهمي وان مغنى نسيب دره يقود عادي صح العلم جيدا يراي مركي انت ياريد بها اي وحي قربتي صح لو يرنا عمل الحن آيات القرآن أيان أيان أخرنا هي ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون صح إن ماجستريت بنغون إيسا صح من لوير بنغون إيسا صح واحد كتاب شرعي لا يعني هين بات بحكم حكم إيسا وقرتي أن وقف صدي وقف صدي مرك تفسيرك وقت تفسير الدقي سنجر تام تفسير هذا وقت واحد بس كده دقي سنجر إنه إنجليزك أو لغة تفسير القرآن كمان آخرين جر إنه آية ربيان سو آية ربيان سو سما إنه واحد عنك قرن إلى وقت هاي وقت هاي مدرك على صحف إنه ماذا سعد يجيك تعلي هي مرك بيكوس I was good in English and Swahili وحنري إن بحاش أنكرعة صح وأذا أبتقي هو الشيخ أبتقي هم كبير بحاش أنسكداف هي أنا ويدي بحاش أنسكداف ويدها صح حسب أبتقي أقولها وحسري قيل وقال وحنت ولا إذا نبت هذا شغلة تاسواي واقرتي واسكدا في مرك واقرتي سو لوا سموج على لكن لوا ذي بواسكدا في واقرتي لكن ما أنت هدي اللي ويدي ومسمين لها لوا ذا بقى لوا ذا بقى واقرتي محيس كه بدل ما كفكر ذي محيس كه يبدلي شيء والوسائل هذا كده قتوى صح إن لوير هذا معها إن لازم أن نقض ماجستريت أما لوير ديجري جاس وحكستك وقابسنا كرتها فاست ديجري وحكستك وسمين كرتها مركا دا وشياشنا دا وانا عايا أما أنا يرت هذا السوق عايا وأخرسك كجرو عايا إني كيف أستنى رنت أنا روا because and you know وهذا أركيسة أدبات كستو شغلة سو حي يسي وهذا أركيسة وحلليه you must have a first degree صح لما فاهم إن مركا فاست ديجري وهذا it could be law waxay noqon kartaa in journalist bay noqon kartaa education bay noqon kartaa BA bay noqon kartaa bachelor of science bay noqon kartaa bachelor of engineering bay noqon kartaa bachelor of medicine bay noqon kartaa it can be any sax marka badana dhalinyarta waxa ku dhacda wax liira sida aniga ugu dhacday amal wax oo lack of counseling sax marka lawyer markaan sameeyo laazim ma hayna labadaas shay ku go'o inaan lawyer noqdo ama magistrate aan noqdo sax and every organization business body ama at dowlad agency ha ahaato ama UN ha noqoto ama anybody wuxuu qabaa legal department sax even KBC legal department way leedahay safaricom legal department way leedahay sax NCIC legal department way leedahay sax so shaqadaada marka waxa way fara badan tahay markaas ta lawyer tahay sax hadii marka aad tribin inaad
شرعها كدودت فرصتها مثل جبردي كهاجرت سيو ان ناشونال اويل كومباني سمية لوير بايهت لكن سيو بتروليوم كومباني هذا كجريسي جبرت مدار انغرنا يا واللي هذا لول ان وهي سميسي باتشلر اوف انجينيرنج اك نيروبي يونيفرسيتي سميس لكن بيجي بك شقينيس so degree first degree galaga raba ina taaysatid si aad marta caalam ku tartantid so maanta dalay dhilay loo sameey ma sameey lahayd because opportunity is far badan haye li organization kasta wax laga raba lawyer inuu joogo so labada shay ahayd labada shay ugu jecelay waa gartay dhanka iyo maadiga aad baan uga soo hadalnay dhanka arimaha waxbarashada diiniga ka waran dugsi quraan iyo tafsiirka waan aragnaa ku fiican tahay la xaqiiqad ka gaar wallahi kuma fiican yahay tafsiirka laakiin waxa ka dhageystaa een madrasada mandara nuru islaam ayaan dhigtay ila class 3 class 3 bisa haye schoolka markaan ayaan dhameeyay secondary aan ka tagay masajida iska dhageystaa marka dhagtaan ka rarimanahay waxba iska dhageystaa marka tafsiir iyo waxaas aniga aan aqaanaa walaa Soomaalida dhan baa dhagta ka wal riman gurubkaas aan kamid ahay marka laakiin anaga waqtiga waxaan naga qaaday maadiga waa gartay